شركه هرمود تيليكوم ايا حرون عصب كرجلسي دغمده كخدا ايدو حرونتان عصب لوغو اديق دونو ددك ديغانكا وحانا اي كور اوقاداي بلعده دغمده كخدا ما دام سيهر سر لو قلبيي حرونتان عصب قدوميها دغمده كخدا عبد الله عبد الرحمن شيخ عبد الحي شيخ ادن يوليبا مسلون كلي ايا سي ودا جير حرق او جري حرونتان عصب اي شركه هرمود تيليكوم كفرتي كخدا تاسو لو دمستري دمان اديقده شركه مامولا حرنت عصب هرمود كحدا أحمد عبدي سلطان أيا وهرين كوربيعي أذجدا أي قبن دونتو حرنتان عصب إسق وبجاديي برشدا سيدا أسودويين فرتان حرنتان حافر حدوي نوعه مناسبة عن قروح ذا بدن ومانتا عن وفرنو إوان كيدنا وياه ده فركا حرنت عصب هرمود كحدا شركة ده هرمود oo ah shirkad Soomaaliyeed bilowgii deegaanka ilaa hadda mar walba waxay qayb ka ahayd horumarka deegaanka iyo mar walba qayb ka ahayd oo ay ka mid tahay bilowgii in shirkadu ay ka soo qayb qaadatay dhismaha wadooyin oo markaas deegaanka hawli ugu waaweynaa oo laga qabtay ahaa inay qayb ka ahayd sidoo kale kaxda waa degmadii ugu horeysay 20 degmo ee gobolka iyo guud ahaan gobolada oo dhan oo shirkadu ay u garatay oo ay ka hirgelisay adeega fiber optic internet oo hadaan ognahay in degmada oo dhan uu ku wada diyaarsan yahay hada degmooyinka oo dhan la wada gaarsiyay laakiin anagu waxaan nasiib u helnay in aan noqonay degmadii ugu horeysay oo lagu bilaabay shirkadu waxay garowsatay mar kale in deegaanku uu qalmo in uu helo xarun madax bannaan oo magaca shirkadda wadata oo ayadoo ismaamusha oo dhammaan adeegyadii shirkaddu ay bixinaysay oo dhan ay ku diyaarsan yihiin loo soo dhaweeyay ayada oo laga fiirinayo horumarka degmadu ay sameeyneyso iyo hawlaha ka socda iyo shirkaduna waxay go'aansatay inay qayb ay horumarkaasi sida ay ugu ahayd bay ugu ahaato xarunta cusubna laga furo oo dadka deegaankuna ay milkiilayaal ka yihiin sidoo kale waxa furtaanka ka soo qayb galay culimada nabadoonada deegaanka iyo bulshada qaybada kala duwan waxana ay soo dhaweeyeen furtaanka xaruntan cusub oo loogu adeegi doono bulshada ku nool degmada kaxda iyo nabaaxigeeda waxa farxad inoo wada ah dadka deegaankan iyo hareeraha degmada kaxda maanta in la dah furaayo xarunta weyn shirkadda hormuud ee degmada kaxda oo dhismaan quruxda badan ka hirgelisay degmada runtii yaani wax weyn ka bedeshay bilicda iyo quruxda degmada waan uga mahadcelinaynaa maamulka iyo howlwadeenada shirkadda oo gartay degmadan dhismaysa mustaqbalka quruxda badan uu ifaayo inay qayb ka noqdaan dadka dhismahaasi wax ku darsada adeega dadku ay u baahan yihiin u fududeeya fadhigeenani maanta waa nicmo nicma isu keentay soo ziyaaday oo soo badaltay oo soo korodhay oo degmada iyo dalkaba u soo korodhay marka nicma hadii ay timaadana waxaa waajib ah in lagu shukriyo oo alxamdulillaah leeyda ilaahi keenay subxaanahu wa tacaala si ay u noqoto joogto oo daa'im u noqoto dabar in looga dhigo marka ilaahi baan kulligeen ugu mahadinaynaa nicmada iyada ah alxamdulilaahi rabbil caalamiin baan leenahay shalaysay ahayd goobta aynu hadda fadhinaayo waa la ogaa maanta say tahayna waa la ogyahay si kasii fiican inay noqotana waan rajaynaynaa waana waxa loo keenay halkan waxaan u mahad celinaynaa bacdallaah maskaxdii ay ka soo maaxatay nicmadani inay samaysanto sababka u ahayd in iyagana la yidhaahdo fajazaakum allahu khayran bay mudan yihiin maamulka degmada gudoomiyaha ugu sarreeyo culammada shaac cabdixay ugu sarreeyo odayaasha dhaqanka dhallinyarada gaar ahaan maamulka hormuud qaybteeda sare qaybteeda hoose bahda saxaafadda inta meesha fadhiyo waxaa ku salaamay salaanta islaanka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaankan bacdi maanta waxaa isugu imaanay hambalyo iyo hadduu ilaahay kula daahfur iyo hadduu ilaahay ku roon yahay isu soo dhaweyn
waxa alaab wixii codsi iyo wixii lagu dhaxdirin lahayd odayaasha ku darsadeen anaga hambalyada ku gaabsanayna waxa la na hormuuday soo dhawaada waad in hambalyahayna waad in soo dhawayayna waladiin baahna bulshada waad in baahneed degmada waad in baahneed dadku waad in baahna soo dhawaada sidaas iyo si ka badan iyo waxyaabo ka sii badan hadda ka sii qaar badan in ka soo weyna madaxa suuqinta shirkadda Hormuud Telecom Muxyiddiin Cusub ayaa sheegay sida ay shirkaddu ugu go'an tahay baahinta iyo ka qabtirka dhammaan adeegyada shirkadda macaamiishooda. Anigu ku hadlayo magaca shirkadda Hormuud Telecom oo uu wakiishay maamulka sare inaan maanta goob joog ugu ahaado argijarkan, waxaan rabaa inaan bogaadiyo runtii dadaalkii dheeraa xaruntan laga soo maray iyo dadkii ka soo maray. Runtii ma sahlana, anigu waxaan ka mid ahaa raggii hore ee degmada Kaxda waxa ka aasaasay xagga isgaarsiinta. Xaruntan markii hore laanay ahayd waxay hoostagi jirtay Madiina. Hadda maanta waxaan ku bishaareynaynaa inay Madiina ka madax bannaan tahay oo qofku markuu cabasho uu qabo oo halkaa lagu xallin waayo uu ajkuygooda bakaaraha uu tagayo. sidaa degma ahaan ugu madax bannaanateen oo degmaan u madax bannaantihiin ayaa xaruntiinu ku madax bannaantahay. Gudoomiyaha waxaa furtaanka xaruntan cusub ee Hormuud Telecom ee degmada Kaxda ka hadlay gudoomiyaha degmada Cabdullaahi Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana uu bogaadiyay maalgashiga iyo horumarinta ballaaran ee shirkadda Hormuud ka wado degmada Kaxda. Sidoo kalena waxa uu stiin u soo dhaweeyey furtaanka xaruntan cusub. Aad aan ugu faraxsanahay maanta inay nabadoonadii iyo waasiyadii iyo culimadii iyo akhyaartii degmada wada joogaan, Hormuudna madaxdeeda ugu sarreysay ay joogaan. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Aniga wax badan oo sheega ma loo Sheekh Cabdixaye iyo gudoomiyaha hore degmada Kaxda iyo nabadoonadii iyo salaadiintii wixii dhan ka hadlay waana maadsan. Aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo amniga degmada Kaxda. Haddaba degmadu waa amni, waa amni, waa amni. Amniguna waa shayga ugu horeeya oo Ilaahay nicamkiisa markuu Qur-aanka soo dejiyey ama uu la hadlay nimankii Qureysheed ee Makkii Madiina deganaa markuu nabigu bicsadii nabigu alladii atcamahum min juucin wa aamanahum min khawfi ilaahi kuma naysani. Wargaajadiina waa inaga saaray, amnina waa ina siinay. Haddaba qofku markuu wuxuu cuno waxa ku xiga uma waxa allah waa amniga. Ta haddaba amniga degmada Kaxda waxaan rabaa in laga faa'iidaysto. Amniga degmada Kaxda siday Hormuud u garatay in looga faa'iidaysto ay maalgashigeeda iyo xoolaheeda u dhigtay, ay dabaqyada quruxda badan iyo xoolaheeda u gelisay, inay shirkadaha kalena amniga ka faa'iidaystaan. Qof kasta oo degmada Kaxda oo muwaadin oo degana amnigaas inuu nala dhowro, aan wada ilaashano, wada qurxisano, horumarka laga hadlayo iyo khayrka laga hadlayo dhan haddaan amnigaas